kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maarmi waayey la shaqaynta Fahad Yaasiin xogta heshiiska ay Turkiga ku wada gaareen mahadsanaad oo u cabsanaya booskiisa hoggaaminta NISA Siciid Daniiho abaabulaya dagaalkana dowladda federaalka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka maarmi waayey la shaqaynta Fahad Yaasiin xilli heshiiskii ay hoggaareen Turkiga xog kala duwan ee kasoo baxayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu u yeeray oo casimaad u diray taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo arrimo dhowr ah uu kala hadli rabo si xal loogu helo shaqaaqooyinka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo garoobsaday in dabinno siyaasadeed oo waaweyn uu luqunta kula jiro iyo sidoo kale in dadka la shaqeeya aysan fahamsanayn habka dowliga iyo nidaamka waxa uu yahay ayaa la sheegay inuu dalbaday in ay Fahad Yaasiin uga soo gaaro, isabar ahaantaasna muhiim ay tahay in Soomaaliya dib ugu soo laabto si uu la shaqeeyo. Ninka Fahad Yaasiin xoghaynta gaarka u ah oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Dheere, horna soo noqday xildhibaan golaha shacabka ah, ayaa xogtan dhanka wararka u xaqiijiyey, waxaana uu inoo sheegay in laba jeer oo is-xigta markii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen isagii Fahad Yaasiin Turkiga kadib, laba jeer oo xiriir ay wada hadleen, isla markaasna uu ka dalbaday inuu dalka dib ugu soo laabto. Mudane Fahad, kama marano aqoontaada, maskaxdaada, cilmigaaga iyo aragnimadaadaba Soomaaliya runtii way u baahan tahay, fadlan dalkaaga dib ugu soo laabo, aniga ayaa damaanad qaadaya mas-uuliyadda amnigaaga, cid kula hadli kartana ma jirto, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dalbaday in degdeg uu dalka dib ugu soo laabto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna garoobsaday in la shaqaynta Fahad uusan uga maarmin hormaameedka xafiiskiisa iyo guud ahaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dowladnimada Soomaaliya uu wax badan ka beddelay xilligii farmaajo uu joogay, gaar ahaan taliska NISA iyo hay'adaha guud ee dowladnimada Soomaaliya oo shaqooyin kala duwan Fahad Yaasiin ku soo qabtay ilaa heer uu ka gaaray taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana macluumaad iyo xogo la helay ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin uu ku warceliyey waan kasoo fikirayaa dib ugu soo laabashada Soomaaliya iyo siyaabo qaadida howlaha qaranka haddii aad idmato inaan kula shaqeeyo. Marka hore waa inaad buuxisaa shuruudo aan soo wato, ayuu yiri Fahad Yaasiin oo dalbaday mar kale wada xiriiraan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta hadda waxay muujinaysaa in Fahad Yaasiin suuragal ay tahay inuu dalbado shuruudo aad u culus oo qaarkood ay ku adkaato Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan Sheekh oo ka maarmi waayey la shaqaynta Fahad Yaasiin ayay suuragal tahay inuu aqbalo gebi ahaan qodobada shuruudda ee Fahad Yaasiin uu wato uuna u fuliyo. Sidoo kale, xogta kulankii ay ku wada qaateen Istanbul Turkiga ayaa hadda macluumaadyo kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo la leeyahay Fahad Yaasiin waxaa loo ballan qaaday in dib loogu soo celin doono xilka taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. waxaana hadda kooxda muljidiid ay bilaabeen qorshe ay ku carqaladeynayaan xiriirka iyo cilaaqaadka Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay soo laabashada Fahad Yaasiin waa geerida xubno badan oo siyaasiyiin oo saaxiib dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeya taliyaha iminka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo Dhiwaaya Shabuqaari ay ka mid yihiin. Sidoo kale, wararka hoosaan helayna waxay tilmaamayaan in isbeddel weyn oo siyaasadda Soomaaliya uu ka imaan doono shanta bil ee ugu soo horreysa ee golaha wasiirada Soomaaliya iyo guud ahaan hay'adaha amniga ee dalka oo isbeddelka la filayo in uu ku soo laaban doono Fahad Yaasiin ay qayb ka tahay, iyo la wareegi doono xil muhiima oo hadda shaqsi kale xasiseeq uu magacowday.
وذا شقين تي سدو كلا ان اي ودي خيرا عاشق محمود يا سدو كلا فهد ياسين وحيتين ديب وين اي كوتahay حمناها صاحبدي سيد من الجديد سدو حقت لا هليو اي حدا تلماميسو ورر هوسو صبحينا وحاي تلماميان ان فهد ياسين وكتلغليه فرماجو ديب اوغو سو لاوشد اسماليا يا لا شقين تحسن شيخ محمود بل سفر ماجو ايا كو يري waa muhiim in aad u dhabar adeegto una adeegto qarankaaga balse marka hore qoladan waa inaad iska tiirisaa oo aad hordhigtaa shuruudo iyo balamo ay qasab tahay inay fuliyaan hadii kale ha ka tagin meeshaada oo joog amnigaaga se iyagoo dabaalad kama ahan ayuu yiri farmaajo oo si kulul ula hadlay Fahad Yasiin balse sheegay inuu qarankiisa u shaqeeyo hadii loo fuliyo balanqaadyada oo ugu horeeyo amnigiisa iyo siyaasada guud ee dalkan qaabka loo wajahayo waxa doon muuqataa in Fahad Yasiin uu helayo taageero weyn oo ku aadan dalka dib ugu soo laabto xilli Cashiq Maxamuud uu ka maarmi waayay sidoo kale Mahasalaad ayaa hadda leeyahay wuxuu cabsanayaa booskiisa hoggaaminta NISA iyadoo leeyahay waa suuragal in xilka loo balan qaaday Fahad Yasiin ay tahay taliska NISA in lagu soo celin doono maadaama وفهد ياسين وحبدل وين كسميه تلسكاسي سدح دي سنة يلا صورة في ماانتان لو قمع من قبرد ديسا مسكح دي سيا وودا شقية غران كان أسوى قبتي يينو يهي نين شقية غانا صلاة بشدة فهد ياسين وقورع سياسي دي مه سلاد وكرسي سيح اللوان نمواي هادا نتاليها النساء وين ايا سدا ايو حسو عام كاللو ايغو تلابوين كي لاي من كالقادينا وكوا موجين ايا in Fahad Yasiin uu ku qanciyo in taliska NISA loo dhiibo oo xil kale oo aan wasiir ahayn iyo sidoo kale xil kale oo ka hooseeyaba intaba uusan rabin sidoo xogta la helay ay tilmaamayso Xasan Sheekh iyo Fahad Yasiin way isla shaqeynayaan damuuladiina waqtigeeda ayaa si lumaya maadaama shakhsi kale meesha uu imaanayo ayna ku daayeen Fahad Yasiin imaashiisa Mahasalaad oo waayay xubnihi kale ee damuuladiida ugu dambeyntiina سعيد عبد الله دني ايا ابو ريد قال كنا دولد رخي فدرالكا يدو ورر كلا دوونا اي سو بخيان سعيد عبد الله دني او ديب اوغو لابتي مغالدا غروه عاصمه بوتلان كديب امريس دولد فدرالكا سوماليا ايا مركان ودا قرشيي اوغو دنبيهي او كلا دغال غلي لها حسن شيخ يتيمكيسا يدو ليهي ويلي موسن قابيل حبني عبد عاشور اوغو هريي اي غاراي مغالدا غروه اي خارونتو غوبلكا نوغال دني ayaa qorsheynaya in dagaal toos ah ula galo federaalka maadaama isaga markan maamulkiisa la soo galay oo uu baqdin qabo kursiga maamulka Puntland guud ahaan saaxiibyal wanaagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo